wareegto ka soo baxday madaxweyne Hirshabeelle Maxamed Cabdi Gwaare waxaa xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan loogu qaaday Yuusuf Axmed Hagar waxaana xilkaas loo magacaabay Cali Maxamed Carraale Yuusuf Axmed Hagar ayaa shalay eedeyn u jeediyay madaxweyne Hirshabeelle Maxamed Cabdi Gwaare waxaana uu sheegay in uu ku fashilmay maamulada deegaanada maamulka Hirshabeelle gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale ayaa si weyn ugu agdhow madaxweyne Hirshabeelle Maxamed Cabdi Gwaare waxaana uu ka mid ahaa wafdi la socday madaxweynaha oo dhowaan soo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababta magacaabista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Gwaare waxa uu ku tilmaamay in ay lama huraan noqotay kadib markii uu eegay qodobo ka mid ah dastuurka maamulka Hirshabeelle sidoo kale Maxamed Cabdi Gwaare madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay Cali Maxamed Carraale in uu dardargeliyo howlaha horyaala isbeddelka badan ee lagu sameeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa dadka qaar waxay u arkaan in uu dib u dhac u keeni karo gobolka Hiiraan iyadoo aan la ogeyn wax uu ka bedeli karo xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan gudoomiyaha cusub ee Maxamed Cabdi Gwaare uu soo magacaabay gobolka Hiiraan Bashir Cabdulla Cusmaan Telefishinka Ariel Bardune